السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا وديه تي في عاود برنامجي وحمد توا ساخص على عسكري وكم لها من يلا وكسو من كيغ الصومالي استاخو سوري مسلم وكل هو يسعر محمد أدبا وما صدى يتسلع دورا سنة دي بسوري سيدو نعم شكوا كلمة دي نسوا بلوه إن أدي أدبا وما صنطا يلي رفتار صغر بالخير برنامجي يعني قفك وحمد ديننا سبح سؤال سدح سؤال الصعب ويديني وحدك سؤال شيء حط المرصع إن سؤال شيء كل واحد بيطلع مرصع بدون في صعب حق هو يا أخي ما أنت صعب دين حقوق هو يا أبو الله مرسول جمعي خاصة أنا نقول له شيء لا ولا يا أبو الله شو كان وحاجة ولا يا أبو بناء مرسول تجمع ومتحه أرت صعب على وعسكر البرنت marka deegaanadii marka gaariban aanay deegaan tuulada marka tuulada waxa ay dadka deegaanka degan dad isbaray iyo waxa tii su'aal wax ay deegaanka degan tuulada ilaa markii tuulada marka degay tuuladii marka lugumo dad dadkii tuuladii ba isku qacay oo isku dhacay labo qaybo oo kala baxay nin walba waxa marka dhibii ul baa isla dhacay ما هو رفضوا كلام وين هذا في وضع السنة واس الفاميلي واس الدرعي واس ده واس الدرعي السنة في الدرعي هو ترى ما هو رفضوا كلام وين ما هو الدرعي وانا ما هو الدرعي بني سي جي ده وصف يا ما هو كلام كلام هيك تات بركة سو سو جي استيو بيجي سو سو جي جيراني هو كلام وين سو سو جي جيراني هو كلام وين سو سو جي جيراني هو كلام وين مين كنا في كيسان هو كلام كلام مين كنا في كيسان هو كلام أنا هو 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 كلام مين فرحت ايه
farxad badnayd aan maanta aan isdhihi karo waxay ahayd baydo aan ku dhashay burburkii. Horta dagaal xun baa ka jiray baydho waagaas sidaad ogsoontihiin. Maala ilaahay keeno ummad baa lagu layn jiray oo hadday jabhad tahay, hadday ciidan yahay, hadduu shacab yahay waa lagu layn jiray. Anagu marka family ahaan meesha aan deganahay, ilaahay sabay aabana meesha marka ku dhintay oo xilligaas waa 97 baan umaleynaya inay ahay burburkii. Haa, marka anigii ilaan hooyo waa iska oran jiraan tahay, sideed ciyaal aan ahay, isku hooyo isku aabaa. Marka habeen ilaahay keena marka deriska iyo meel guriga hortiisa iyo wax lagu dilay oo ay aragtay ba waxay damacday in anigii soo amabixiso aa magaalooyinka kale caasimada Soomaaliya iyo meelahaas oo markaas aan waxba dhaamin, laakiin amniga iyo waxay ku fiican tahay markaas meelaha kale. marka baabuuraa shaqaynayo muqdisho baydho ku shaqaynayo marka shaqaan bilaabay ilaahay markiis shaqadii baa marka wixii maalintii aan haro waxaan cuno mooyaanta kale iyagaa u diray ilaan waa dadku qabaan ku jira dana dagaalo ku socdo oo si ay ku soo kacaan aysan lahayn way moogtaan. Marka ilaahay markiis saabu wada u waday maamada waa iska oran jiraan tahay oo waa iska naxriis badan tahay. Intii aan usoo diray qaybna isticmaalaan oo biil ka dhigtaa qaybna ay waxa weeye meel dhigataa. Marka ilaahay markiis ayadaa sideed uga anagu sideed baan nahay todoba waa ka soo tiri ayagaa soo hareeyay hooyada sideed ba fool. Marka ilaahay masna walwal iyo sidee xaaladooduna u muntaa aan isleenahay oo aan warna ka hayn waxaan u dirana waxa weeye qofka hadda u dhiibay marka dambe markuu soo noqdo oo ii sheegaya inaan caafimaad qabaan oo aan meesha ku noqon karin oo walwal iyo walbahaar meesha la joogo baa ilaahay markiis maalin maalmaha ka mid ah baa waxay ila timid gabar anigii ku xigta oo hadda gaalka ay joogta iska socanay way soo gubeen markaas waa maxaa laga dhigi doonaa marka kris baa laga dhigi doonaa. Gabadhii baa meesha aan joogaa loo soo sheegay meel meelaha xaafadaha ka mid ah Muqdisho baan joogay ayagoo soo socota baa marka ii soo istaatay albaabka meesha aan mahalid marka aan ka shaqeynay ii soo istaa saas aan fiiriyay waa gabadhii baa shaahay waa farxay waa meesha isbaha burburkeena ka badbaaday maalintaas ayagu waxaa ku badnayd marka ani waa halbaas ka mid ah ima soo marin maalmayaani burburkeena ka badbaaday gurigii siiritiisa dadkii muujiyay ugu dilay isagoo faamiligii siraada faaa akoorma hooyo aabbal meesha ugu dilay anagii baxsad meesha ku soo baxnay marka su-aashaxaad aad u farxad badan baha waxaan soo maray su-aashii isdhexaalsaa waxay ku aadan tahay isla waxyaabihi aan soo weydiiyey adduunka wixii uqaba laxaynta dadnaa waa maqasid aanaad usoo taagneed sidaa usoo taagneed nacdeen waxaa iga nacdeen badnayd horta nacdeemaha waa iska fara badan cabdallaaga naxsa hadda sida 14 October oo kale waana xarin soomaaliya dhan u dhexaysa wey mootay taas waana xarin weyn soomaaliya anigaa raacay kusugana jiriba ma kusugana soomaaliya muqdisho ka dhacay waxaan rabaa wixii kulaya inay u soo tagnay nacdeen badnaa iyagu nacdeen ta badnaa inaan usoo tagnay todoba qofoo wadaadaa hortuu laga soo jeeda maalintii bam ku qarxay oo meydkooda meel aan kasoo guray maalintaas ayuu qaray igu farxad igu murugta badnay todoba qof oo wadaadaa oo isku meel ka soo jeeda mambaqbaxay oo meelo ku qaraxday oo todobadooda meesha laga soo qaaday gacanteeda laga soo qaaday mar gacanteeda ku hawaaday
ما أعرف سايبونه أيوة ميدا والله هو حافل يا أبو محل مهرة تدهوه ذا وتولد الأولى تزكية تدهوه ذا سويت دوله وده ميسا هم عارفش معه حتى يا ريت بيت ولا ميل دقمة تولي كنت كان ميل دقمة يا ريت سنة لنا تيا وصل سنتايس فكرة على السيارة ليش المقالة غيرها عن هذه كورسوري منهم